dadka soomaaliyeed waxay xaq noogu leeyihiin inay ogaadaan waxa jira iyo xogta jirta inay la socdaan ayay xaq noogu leeyihiin. Sidaa awgeed, wax kasta oo soo kordha oo xog ah waa in lala wadaagaa oo la gaarsiiyaa. Waxaad ogtihiin berri inay ballantu ahayd inay murashaxiintu ay dhaheen mudaaharaadan qabanaynaa. Dowladdu iyadoo tix gelinaysa caafimaadka iyo in amnigu dhibaato badan ka imaan karto, markii horeba ra'yigeedu wuxuu ahaa inaan mudaaharaad loo baahnayn. Xoogga iyo xoolaha aan mudaaharaad gelinaynani loo baahan yahay inaan gelinno oksijiin inaan ku soo gadanno, oksijiin inaan ku gadanno, aan dadkeenna ku daaweysanno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan khatarta caafimaad iyo midda amni ka hortagno. Sidaasay ahayd. Laakiin iyadoo sidaasa, mar haddii walaalaheen ku adkaysteen in la qabto inay laga maarmaan u tahay, dowladdu waa ogolaatay. Waxaa ku xigtay goobtee lagu qabanaa. Goobtiina hal goobay sheegteen oo adarjir ka dahsoon. Waxaa dowladdu soo jeedisay war goobo kaloo ammaan ah oo lagu qaban karo oo ammaanku ka fiican yahay oo la sugi karo oo caafimaadan ka fiican ayaa jiree aan ku qabanno. Daljirku waa goob ay ku furan tahay horta 9 jid oo 6 kamida laami tahay, 3 kamida jid cadayaal tahay, kuna yaaliin jeegboontiyo muhiim ah. In ciidamo aan isaqoon shaqo isku lahayn iyo dad aan la aqoon laysugu keena waa adag tahay. Sidaasaa anagala ahayd, waa diideen, waa ku adkaysteen. Waxay dhaheen waa inaan daljirka ku qabsannaa. Dowladdu waa ogolaatay haddana inay ku qabsadaan, waa loo ogolaaday iyadoo la tixgelinayo in waddanka nabadiisa laga shaqeeyo, in bulshada aan la qaybin, in laysku xiraado, iyadoo la tixgelinayo haddana waa loo ogolaaday. Qodobkii saddexaad oo farsamada loo gudbay, sidee loo qabanaa waxay keentay in loo saaro saraakiil labada dhinac ah oo farsamayaqaana ah oo iska wareestaan sidee loo qaban karaa, dowladdu sidee ammaanka ku sugi kartaa, see loo ilaaliyaa caafimaadka. Taas markay timid, waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inay annagu la wareegno. Goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo isku weera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna galabta Jimcaha, annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dowladdu, sababtoo ah dowladdu ayadaa mas-uul ka ah hadhow wixii meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda iyadu gacanta ku hayn, nam suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed, farsamadaas waa la isku khilaafay. Wadahadalkii weli socda oon lagu heshiin, walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen in iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaad ka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aad aan u soo dhoweyneynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaabo ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniga inay jiraan. Hadday garteen, dowladdu aad iyo aad u soo dhoweyneysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad wanaagsan. Qodobka kale, mudaaharaad kasta oo la qabanayo, dowladdu horey u sheegtay inaan waxba ka qabin, haddana waxba kama qabto in la qabto. Laakiin mas-uuliyadda ammaanka goobta lagu qabanayo lama qaybsan karo. Ciidamo aan isgaranayn, maalikiibna la kala garanayn, hadday doonaan qaarkood la soo dhex geli karo, dowladdu maalaysan ammaankeeda iyadu ogeyn mudaaharaad ka dhacaya ma sheegi karto. Waayo mudaaharaadku ma aha wax tirsan oo qof wato boorso ku wato, maaha bulsho laysugu yeerayo. Waayo cid rabtaa soo raaci karta, cid kastaa soo dhex geli karta, ma kontaroolna. Hadhowna mas-uuliyaddu waxay ku soo wareegaysaa dowladda ee dadka mudaaharaadka qabanaya ma qaadayaan. Sidaas darteed, waxaan ku celcelinaynaa mudaaharaad aan amnigeeda aanaan sugayn oo dadkii qabanaya ay leeyihiin annagaa ammaanka la wareegayna goobta iyo ammaankeeda ma aqbali karno. Waayo dadku jidadkii ku imaanayaan, meesha ay ka imaanayaan, meel kasta, waxa waaye mas-uuliyad annagana saaran waay. Gobolka Banaadir oo aan marti u nahay oo guddoonkiisa qaariga la joogaan, culays badan oo la sheegi karin ay ku qabeen arrintan. Ha yeeshee, iyadoo sidaasa, wasaaradda amnigu mar walbaba waxay wadahadal kala gelaysaa guddoonka gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa si loo ilaaliyo wadajirka ummadda oo bulshada loo qaybin oo dadka mucaaradi muxaafad danahooda laysu geliyo inta isgeli karta, in arrintaas la fasaxo. Haddana mar kale aan ku celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa murashaxiinta hadalka ka soo yeeray inay bulshada u dhimriyaan caafimaadkooda ayagoo ka fikiraya. Waxaan haddana mar dib u ballan qaadaynaa mudaaharaad haddii la qabanayo dowladdu waxba kama qabto. Laakiin farsamada iyo goobta iyo ammaanka iyo qaabka iyo waxaasoo dhan tale lagu midaysan yahay u baahan tahay. Mas-uuliyaddana dowladda yeelanaysa ammaanka aad iyo aad u mahadsantahay.